annagoo nool baabeena laga sameeynaa waxaan maanta cadeynayna shaambadaha miidiyaha la soo galiyay ee uqaasha iyo aniga taydaba ah inaan wax ka jirin wax shaambadaan aan dirin uqaashaan waxba shaambadeen aniga aan waxba shaambadeen ka tagay ee reerka ah ee ummada ka xishoon waayay shakhsi shakhsi baa loo garanaya shakhsi shakhsi baa loo garanaya shakhsi shakhsi baa loo xisaabtamaya sidaas aan ognahay ilaahayna nagu ogyahay kamana sinaysanayna hadalka iyaga anagu ninkii idin la yimaada halkaa ka bireeya halkaa ka bireeya hadalkaasi macad yahay cid nagu matashaa ma jirto cid shaambad sidata iyo cid loogu dhuftayna ma jirto laba maamulo walaalaa baanu nahay wixii halkaa shaambad la yimaada manaanan ugu soo dhufan waana wax iyagu samaystay oo feega maamulka buldaan loola tegayo ee ah shaambadihii cuqaasha iyo isinka beesha jaamac siyaad baanu shidanaa war waxba kama jiraan hawshaanu isugunaba waa hawsha way caddayntaa weey inaanu maanta waxba annaga naga oolin meesha waxna aanan geyn cidna wuxuu saxeexin cidna aanan ku ogeyn shaambadaha meelwaa la diiday 17 xubnood bulbahaantay ka mid yihiin cid wuxuu saxeexday cid wuxuu saxeexay xisaabnimo ma jirto go'aankii la qaatay bay ku qasban yihiin hawsha wax ka soo noqon karaa ma jiro waxaanu halkan ka caddaynaynaa wax cuqaara oo shaabad loogu dhuftay buddaan u socotaa ma jirto maanta war bisha ay tahay 25-ka bisha 17-aad shir degdeg aanu qabannay annagoo shalay mooyo duraadna hadallay haddaan odayaasha dhaqanka nahay ugaraadadii iyo ugaaskii iyo boqoradii ay hadleen bayaankaygana aad maqlayseen in aanan buddaan oo walaalahaya aanan cid xildhibaanaa u diray waa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan warbeeshan jaamac siyaad ee garaadkii cuqaashi maxay mar labaad ugu soo noqdeen waxaa la soo celiyay waxa weeye annagoo nool baabeena laga samaynaya beeshan waad garanaysaan beel wixeeda qarsata maaha beel taladeedu ay caddahay weeye beel waxa weeye hadday go'aan qaadanaysaana qaadata weeye waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyay ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin waa been weeye ka soo geliyana waa waxa weeye waa khaayin weeye kaka aqbalayaana waxaan u malaynayaasna inuu khaayin noqonayo wax shaambadaanaan dirin uqaashaan waxba shaambadayn anigaan waxba shaambadayn maad ogtiin oo waraaq shaambadaha waa naloo sheegay in garowa laga samaystay oo uqaasha shaambadahooda la samaystay oo tayda la samaystay oo nin walba intuu ku dhufsaday uu yiri waxa weeye waxay soo diray reerkii taasaa waxay keentay inaanu si hoose annagoo go'aanka ssc 6 february la qaadanay inaan haddana reer ahaan aanu sii caddayno waryaa layda khaldin buddlan waxaanu leenahay waa walaalahayo tol baanu nahay go'aankii ssc ay bixisay waa kii dhaqanku gaadhay ee xukuumaddu gaadhay ee golaha dhexe gaadhay waxaan la leeyahay dad baa lasoo diray waxba kama jiraan nin waliba waxa weeye khaayinunbuu ku socdaa nin waliba waxa weeye isagaa intuu tegay meelaha lagu sameeyo shaambadaha ama dacasa ka soo qaata ama wax kale samaystay war waxaasna laguma metro war annagu maanaan dirin shaqo kuma lihin nolooma maqlo maamulkii dhammaan waan go'aan ka gaadhnay waxaan halka ka caddaynaynaa in aanan shaambadahaasi shaambadaha iyagii ahaayeen ka tegay ee reerka ah ee ummadda ka xishoon waayay shakhsi shakhsi baa loo garanaya shakhsi shakhsi baa loo garanaya shakhsi shakhsi baa loola xisaabtamaya dembigaa oo aniga iga galay iyo dembigaa oo cuqaasha ka galay iyo dembigaa waxa weeye ummadda ssc uu ka galay intaba waa lagala xisaabtamaya ilaahay baana wax ka oranaya waxaasi waxba kama jiraan waa been cadwi shaambadaan leenahayna maanaan dirin cidna ugumaan dhufan ciilba ma qabeen haddii inta la yimaado laygu oran lahaa garaa jaamaco xildhibaan baan doonaynaa qof ii yimi ma jiro hal qof baa ii yimi bil ka hor waxaan ku yidhi talada reerka iskale iyo ssc ba iskale waxaan aad uga xumahay in shaambadihii cuqaasha iyo taayadiiba inta layska samaystay laleeyahay anaga wayna soo direen war waxba maanaan soo direen hadalkaasi waxa weeye annagoo ixtiraamayna go'aankii dhaqanka iyo maamulku qaatay haddana mar labaad waxaa reer ahaan nagu soo celiyey waxa foosha xun ee inamadeedii ay nagula kacayaa iyagoon ilaahayna ka baqayn tolkoodii iyo bini aadanka iyo taladoodiina ay ka baqayn waxaanu caddaynaynaa waxba kama jiraan nin jaamac siyaado aanu soo dirnay ma jiro
الرحمن الرحيم أنكوا جراتكي عقاشي كان سيادي النكرمودي دلني ربا وحن هل كان كعدي لنا إن أنكوا أنكي لحدي فبراير أنكوا قادرني عقاشي إس إس سي هي دماء وحجرتكي قبل ذا إس إس سي إن أنو ما أنت عدي لنا أنا وحش عم بدنا بحن قد ماشي أنا قمت شانا أنا يشرين سيدا يستمر أيو يوم دحوينها أيو لبلا قلوا شيئا أنا أنكوا ما أنت كل واقع إنه إن ولا لها ينا ما أنت هرا موقف كي أنو قادرني أي نقصه هيرين أي نقول الدجال قرين حد أنا وحوي أي نقول شيئا دفاع وأنو ما أنت وحوي ولا لها ينا أود عيلنا إلى خيريو برواقها سيو أو شو ذناء لها قاتشيو لبا ما منا ولا لابا أنو نهاي وحي هلك عشان بدلي مادة ما أنا أنو قصر دفن وأنا وحي يقصر مستوي فيجا نما نقصه يسو نقا وقاش رأي جرات كبيرة شامع سياد هلكم وحنو قاعد دينين وري بعند ذا يو حلا ليا عيو بره بالشدة يين ما عمل قبل لأن لولا تغيو إيه شعبديه عقاشة هي اسم كبيرة شامع سياد بان وشيل نه بروح لك ما تشرن مر لبعض يا مصدق حاد بوحنو لنا هو فيقوي وحبو معنا شعبدين ونا شعبدين مهم من كيسكت يواني نسكت يجي أننا جنا ما متلو شعبد بس نقول مترين een waxa la leeyahay waxa dunyada wax lagu matalama jirto haba yaraate warka iyaguna anaga waa cadiye bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya plus kaas oo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraale ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya plus waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo